madaxweynihii hore ee dalka oo ka qayb galay kulan loogu tacsiyeynayay aaska marxuum allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka cali mahdi maxamed. Warkani waxaa muqdisho inooga soo diray maxamed xuseen daacad. xaaji cali hal iska caafiyo, anigu anaa ku bilaabay, xalan ku bilaabay, welina waa wada. madaxweynayaasha hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed, xaasi sheekh maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan dhaqanka mudulood ayaa tacsi qaran ugu tagay qoyska madaxweynihii hore dalka allah u naxariistay marxuum cali mahdi maxamed. madaxda ayaana ka qayb galay kulan loogu tashanayay aaska marxuumka iyagoo qaarkood ka hadlay geeridiisa iyo duurka ku lahaa qarnimada. khaliif cabduqaadir macali nuur, ugaas maxamuud cali ugaas, iyo musharax madaxweyne cumar cabduqaadir fiqi ayaa ka tacsiideeyay geeridiisa. waxyaabihii aan ku kasaayo waxaa ka mid ah inuu isniinta iyo khamiista soomi jiray aan ku kasaaya wax badanaan la kulmay allah u naxariistay kheyr allah ka siiya wixii uu sameeyey xumaana uu sameeyna allah ka tirtiro annagana aan kuwa tusaale qaadanay insha allahu tacaala ahladana waa ugu tacsiyeynaya uu ka geeriyooday. cali mahdi wuxuu ahaa nin weyn oo muhiim ah oo waddankan wax badan ka soo shaqeeyey. waan isleenahay wax badan buu soo taray oo wax badan buu ku mujtamaca soomaaliyeed qayb ka soo qaatay horumarkiisa iyo nabadayntiisa. marka waa nin muhiim ah oo naga dhintay buu ahaa. waxaan rajaynaynaa inaanu maamuuskii uu lahaa iyo mudnaanta uu lahaa aan siino bulsho weynta soomaaliyeed, gaar ahaan communitygii oo communitygiisii uu ka baxay oo halkan jooga. ilaah kadib waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha madaxda qaranka ee halkan isugu wada timid iyo dhammaan qaybaha bulshada. waxaan halkan ku dhisan doonaa insha allahu guddigii arrinta horkici lahaa ilaa heer soomaali gaari lahaa, laakiin halkana guddigihii guddiga ayaan samayn doonaa insha allah. imaam maxamed yuusuf oo ka mid ahaa dadkii ka hadla goobta ayaa ku dardaarmay in la cafiyo marxuumka, eebbana ugu baryay inuu janadiisa ka waraabiyo. xaaji cali hal iska cafiyo, anigu anaa ku bilaabay, xalan ku bilaabay, welina waa wada. cafiya masaabax waay cabdi imaano adeega uu soo farheer cali imaano dhan waa cafiyeyna uu yidhi, iyadana halaasna iga guddooma ma garata. cid kastoo caloosha wax ugu jirta biriga waxaad yeelaysiin nin naftila waa mawda, waxaad yeelaysiin walaalkayna cafi waaye. ilaahay idin kasta, ilaahay idin anaka nagadaa sisa alaa nama fidnayo wasqadaabadana allaha dhowru. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. madaxweynihii hore soomaaliya xaasi sheekh maxamuud ayaa gunaanadka sheegay in cali mahdi uu ahaa nin xaqa aan ka gaban oo dalka nabadda la jecel maalinta berina ay ka qayb geli doonaan dugtiisa. nin dhiiran oo xalku meesha uu jiro mar walba ka hadla oo aan ka gabanin ayuu ahaa. markaa samri imaan allah naga wada siiyo, asigana muxuu ahaa qabrigiisa allah u waasiciyo, jannadii firdowsa allah ka waraabiyo, gadaashiis ilaahay nama fidnaayo. samri imaan allah naga wada siiyo, walaalkeen ilaahay idinkiis berina muxuu ahaa dugtiisa waa u wada joogna haddii alla yiraa dalka iyo qaraabada iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana tacsidaasaan la wadaagaynaa iyo muxuu ahaa samirsiintaas haddii alla yiraa. waa ka mahad celinaynaa mar kale muxuu ahaay sida loo soo xaadiray mas-uuliyiinta madaxda iyo sida maxaan ku idhahdaa loo abaabulay bilowgiiba muxuu ahaa iyadoo la murugaysan yahay ee qabanqaabada tacsida haddii alla yidhaahdo. aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. haajir cabduqaadir, rtn tv, muqdisho. ku xirnow IBS bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. degso applicationka oo isticmaal adeega IBS mobile banking. si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka, ku qor IBS mobile banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. hadaba ka isticmaal taleefonkaaga adeegyada IBS bank.